ciyaar kalena waxay ahayd tii ka dhacday fagaare kubadeedu ku yaala galweynaha Mareykanka waana ciyaartii finalka ama dhamaadka ee koobka qaramada koonfurta iyo waqooyiga Amerika ciyaartan oo dib u dhacday kadib rabshado ka dhacay banaanka garoonka ayaa waxay noqotay mid la isla waabaristay labadii qaybood ee ciyaarta waxay ku dhamaatay waxba la'aan waxana lagu daray 30 kala baxa halkana waxa fursad ka helay Lutaro oo ahaa beddel lagu liibanay Messi xalay waa la dhaawacay oo ciyaarta waxa uu ka daawanayay banaanka indhihiisana waxa uu ka celin waayay oohinta balse farxaddu iska ma iman ee waxa uu fikiray Scaloni iyo wiilasha Messi jecel ee uu sanadahan dunida ku maamulayo Di Maria markan waxa lagu sagootiyay koob wuxuuna garoobada ka nasan doonaa isagoo helyaya Argentina waxay ku geeraraysaa cudud baan ku gaarnayay bilada ciidnimaysiine Messi iyo Argentinana waxay ku damaashadayeen gusamaaday iyo dayr samaatay oo koobabka iyo guuluhuba ay noqdeen dad wararac Colombiana waxay ku guuldareysatay inay markii labaad qaado koobka mooyaha oo eega koonfurta Amerika ugu dambeyna biladaha ayaa la kala urursaday oo James wuxuu noqday ciyaaryahankii tartanka Lutarana wuxuu noqday dhalinyihii ugu badnaa Emiliano Martinezna waxa uu mar kale helay gacantii weyneed ee dahabka ahayd ugu dambeyna waxaa garoonka laga baxay iyadoo aan cidna faramarnayn balse biladuhu ay isdhaamaan oo ay qaarkood dahab yihiin Xasan Barre Ducaale CBA TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121